wasiirka arrimaha dibadda ee UK Jeremy Hunt ayaa sheegay inuu aad uga walaacsan yahay qabsashada Iran ee labada markab ee dalkaasi UK laga leeyahay. Siana Impero ayaa ku safrayay calanka Britain, halka Mesdar uu isna ku safrayay calanka dalka Liberia, balse waxaa laga leeyahay dalkaasi Britain. Milkiilayaasha markabka Stena Impero, ka oo ay damiin ka tahay Saudi Arabia, ayaa sheegay in aanay u suurtagelin inay markabkaasi la xiriiraan, haatana uu ku sii dhaqaaqayo dhanka waqooyi ee dalka Iran. Waxay sheegeen in 23 ruux ay markabkaasi saarnaayeen ay marinka Hormuz iyagoo marayay ay ku soo hujumeen koox aan la garanaynin oo doonyo watay diyaaradda qumaatiga u kacdana ay weelisay. Xafiiska arrimaha dibadda ayaa si degdeg ah warkaasi u eegaya ayaa la yiri. Guddiga degdega ee dowladda ayaa waxa uu ku shirayaa Whitehall si uu arrintan u falanqeeyo. Bar internetka oo la socota dhaqdhaqaaqa badda ayaa sidoo kale waxa uu ku waramayaa in markab kale oo nooca saliidda qaada ihi oo xiriir la leh dalka UK uu u wacday dhinacaasi iyo dalka Iran. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in ay ka warqabto wararka sheegaya in markabka labaad oo lagu magacaabo MV Mesdar oo ku safrayay calanka dalka Liberia balse Britain laga leeyahay uu u gacangalay dalka Iran. Dhacdooyinka ugu dambeeyay ayaa imaanaya xilli ay taagan tahay xiisadda sare u kacday ee u dhexeysa dalalka UK iyo Iran. Wakaaladda wararka ee Tasnim oo soo xigatay hay'adda dekedaha iyo badda ee dalka Iran ayaa sheegtay waxa ina soo gaaray warar sheegaya in markab shidaal qaada oo Britain ay leedahay oo lagu magacaabo Stena Impero uu dhibaato sababayo. Waxaanu ciidamada militariga weydiisanay in markabkan ay geeyaan dekedda Bandar Abbas si halkaasi loogu sameeyo baaritaano dheeri ah. Wakaaladda wararka ee u janjeerta ilaalada kacaanka ee dalka Iran ayaa sheegay in markabka loo qabtay 3 shuruuc oo uu jibiyey awgeed. Waxa ay damiyeen ayaa la yiri qadka GPS-ka ee laga ogaado hadba meesha uu markabku marayo, waxaana uu isticmaalayay meesha looga baxo marinka Hormuz halkii uu mari lahaa barta laga soo galo marinkaasi, iyo in markabkaasi uu iska dhiga jiray digniino fara badan oo loo jeediyey kahor intaan gacanta lagu dhigin. Stener Pulk oo ah milkiilaha markabka iyo maarayaha shirkadda maamusha maraakiibta ee Northern Marine Management ayaa waxa ay xaqiijiyeen in markabka UK ka diiwaangashan ee Stener Impero la soo hujumay galabkii Jimcihii mar uu marayay biyaha caalamiga ah sidoo hadalka u dhigay. Bayaanka ayaa lagu sheegay nooma aanay suurtagelin in aan markabka la xiriirno, kaasi oo haatan ku sii socda dhinaca waqooyi ee dalka Iran. Ilaa iyo haatan ma ay jirto wax dhaawacyo ah oo la soo tibiyey. Badqabka shaqaalahana waa walaaca ugu weyn ee ay qabaan milkiilayaasha iyo maamulayaasha maraakiibtaasi. Xafiiska arrimaha dibadda bayaan ka soo baxay ayaa lagu qeexay waxaanu raadinaynaa xog dheeri ah, sidoo kalena waxaanu qiimeynaynaa xaaladda kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya inay wax ka dhaceen gacankaasi. Xiisadaha u dhexeeya UK iyo Iran ayaa cirka isku sii shareeray bilowgii bishan markii ciidamada badda ee UK ay qabsadeen markab nooca shidaalka qaada ah oo Iran ay lahayd oo looga shakiyey in uu jabinayay cunaqabateyn uu midowga Yurub soo rogay. UK ayaa waxa ay ka shakisay markabka Grace 1 oo waxa ay 4 bishan July ay ku qabatay meel u dhow Gibraltar, kaasi oo saliid u siday waddanka Suuriya. Iyadoo arrintaasi ka jawaabaysa dalka Iran waxa ay ku hanjabtay inay qabsan doonto markab shidaal oo dalka Britain laga leeyahay. 9 bishan July UK ayaa sare u qaaday halista kaga imaan karta maraakiibta UK ee marta biyaha Iran ee gacanka, oo waxay gaarsiiyeen heerkii ugu sareysay digniintaasi. Maalin kadib doonyaha Iran waxay isku dayeen inay hakiyaan markab shidaal qaada oo Britain ay leedahay oo gobolka ku sugan kahor inta aanay ciidamada badda ee UK u digin markabka, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee UK. Iran waxay gaashaanka u durutay jiritaanka isku daygaasi lagu eedeeyay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in uu UK la hadli doono kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in Iran ay qabsatay markabka ka diiwaangashan waddankaasi UK. Afiyaan u hadlay golaha ammaanka qaranka ee aqalka cad ayaa sheegay in ay tahay markii labaad oo muddo ka badan 7 oo UK lagu bartilmaameedsanayo qulqulato wax sii hurinaysa oo ay Iran dabada ka riixayso. Fadlan subscribe leh, like na saar channelkan si aad ula socoto warbixinada aynu kuu soo gudbin doono insha Allah.